hay-adda wadaniga ee kandhaleed oo kaashanaysa wasaaradda shaqagelintaiyo arrimaha bulshada gobolka sanaaga ayaa toddobaadadii ugu <laughs> dambeeyey magaalada ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka ka wada oo la ballaadan oo wacyigelineedo ku aadan tacadiyada ka dhanka haweenka waxaana munaasibad ballaaran oo lagu xusayay maalinta naafada ayaa wax lagu qabtay howlka martisoor ee magaalada ceergaabo waxaana ka soo qeyb galay a mas-uuliyiinta wasaaradaha shaqagelinta cadaalada diinti oo qaabta madaxda hay-adda kandhaleed <imitation> iyo waliba hay-adaha kale n <imitation> caasimada gobolka iyo waliba ururada bulshada waxaana xafladaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda kandhaleed ee gobolada sool iyo sanaaga injineer xasan cali diiriye jibriil saciid maxamed iyo waliba mas-uuliyiin kale maanta waa maalin ka mid a lix iyo tobankii maalmood ee aynu hawshooda wadnay sanad walbana aynu wadi jirnay ee ahaa joojinta tacdiyada ka dhankaa haweenka iyo gabdhaha iyo hoyooyinka sanadkan sida caadiyan waxaa somaliland la ysla qaatay oo ay howlwadeenka koowaad ka tahay wasaaraddu in la qaato muxuuaha halku dhiga ah in loo midoobo ka qayb qaadashada joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka waxaan aada iyo aad u baarigaya shaqadan aynu maanta halkan ufadhino oo ah wacyigelin maanta waa maalintii waxaaweyan waa saddexdii decembar waa maalinta dadka naafada loogu talagalay cambeynkeena unbay ku jirtaa maadaama waxaynu ka shaqaynana ay xuquuq tahay markaa lakin inagu waxaynu hadda ka hadlayna waa weyaan waxaweye joojinta tacadiyada ka dhanka a haweenkeena iyo hablaheena ka dhalayd ahaan munaasabadaha noocaasa door weyn ayaanu ka qaadanaa anagoo kaashanayna wasaarada shaqogelinta arimaha bulshada iyo qoyska oo si dhow ula shaqaynayna sanadkana waxaa si gooniya noogu sii raaca inaan munaasabada noocan o kaleeta magaalada ka saaray oo u saaray meelaha magaalada ka baxsan oo maalmihii ugu dameyey hadda labada maalmood ugudameeyy waxaanu si goonia ujoognay jidali iyo ube magaalooyinka kaleetona waanu tagnaa markaa si goonia anaga ka dhaleen mogutah inaanu munasabad noocan oo kaleeta anagoo haddana si sanadlaa uqabana hadana inaanu magaaladai dhaafinay oo ugudbiney tuulooyinkii ugudbinay anagoo isugu yeereyna qaybaha muhiimka ee bulshada oo idawladii ugu horeyso ay ugu horeyaan ururadi maha bulshada ka shaqaynayay hoyooyinkii iyo qaybihii caafimaadka oo iyaguna qeyb muhiima kale arintan ka shaqaynteeda a ohaaa waa weyaan taddiga ka dhankaa haweenka iyo caruurta aan joojino inteena dadka dhibtaa habluhu waa hablihiini ilmuhuna waa ilmihiini wax ka qaalisani ma jiro ilmo oo ilaahy uu bixiya sidoo kale gabadh soomaaliyeed gabah ka qaalisanina ma jirto gabadh ilaamalkaasi ka hadlay xubno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha gobolka kuwaasoo fariin codeyra uu soo jeediyey guud ahaamba bulshada gobolka sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka وحكود عادو مركا كورد مالن كي دالاتو أيو تعدقو لبلاما ميالها أو كلا بلاما وحكم ميدا هاداي تاي قوب شاقو تعدى كلا كل مية هاداي تاي وحبار الشادا تعدى كلا كل مية هاداي تاي سياسة داي حلقة تعدى كلا كل مية إلا انتو تعدى شيرو ولا نوش هاي كورد تعدى لكن صوبت افجام كافكا لوغو سوء العليا وحوي وجوب بدنيه حق الرانكينج كلا سرينت

lixiya tobanka casho ee tacadiyada ee kasoo bilaabanaya shan iyo labaatankii bishii hore ilaatobanka desember soconaya ayaa lagu guda jiraa tacadiyadaasoo a kuwa haweenka ka dhanka ah danyarta ka dhanka ah naafada ka dhanka ah caruuraha ka dhanka ah waayeelka ka dhanka ah dhammaan wixii tacadi jira ayay ku saabsan yihiin insha allah waxaanu doonn inu ka fogaano waxaana munaasibadaasi ugu dambeyntii soo afmeeray istidwaha wasaarada shaekgelintii arimaha bulshada gobolka sanaaga amuuno cabdi xasan maanta ayuwxnoo maraa maalmihii wayigelint ololihi aynu kugudajirnaa tadiyada ka dhankahaweenkaiyo dadka nugul waxaa kamid haweenkeeniwaxa kami caruurten wakamiabliyayar waxaa kamid dadkeenibahyagaarkaa qaba oo ay kamid yiin dadka la takooro cid kasta oo tacdi ku dhaco waa bulshadeenu unbay ka mid tahay markaa waxaan ku boorinayaa bulshadeenu inay ka fogaadaan tacadiyada in laga fogaado wax kasta oo bulshadeena dhibaato ku keeni kara inaynu haweenkeena dhawrno haweenkenu waxay dooaawila siiyey wx rasuulkeenu u qoondayy tualaam marka waxaanu doonayna inau waxyaabahaasoo dhan ka dhan ahaano oo bulshadeena wacyigelinotv-ga aaamgaon able tvmagaaladab